bismillaahir rahmaanir rahiim ummada idaawanaysa assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh ummada soomaalida oo dhan oo telefishinka aniga daawanaysan salaamahay salaam ka badi aniga magacayga waxa la yiraahdaa ibraahim xasan abdille nin oday ahanahay oo reer kismaanya degana waxaan halkan ummada Soomaaliyeed uga baahinahay dhul anigu aan ku leeyahay magaalada Kismaayo airborka iyo magaalada dhexdeeda una dhow xagga airborka dhulkaas aan niman dulmiilayaalahu iga dhaceen oo daalimiina waxaan ummada Soomaaliyeed dibad iyo gudaha u sheegaya inaan dhulkaas anigu leeyahay inaan warqadihiisii haysto waxa la wuxuu dokumentii lahaa waa haystaa dibad iyo gudaha waxaan ummada Soomaaliyeed u sheegayaa inaan dhulkaas nina gadan beec buu ku doonayaa niman baa idulmiyay oo qabsaday meesha beec bay ku doonayaan ninkii ka gata nimankaas dhulkaas dhulku anigu aan leeyahay waa 200 lagu dhuftay laamigu saaran yahay bari ujeed wey nimankaas waa niman dibadda ka yimid iyo kuwa gudaha jooga oo badnaystay dadka ummadda Soomaaliyeed dulmigeeda nimankaas ninkii dhulka gatow oo dhulkaas gatow lacagtaadii doono kii horay u gatay lacagtiisii ha doonto kii hadda inuu gata rabay una ka noqo ma gadmahayo dhulkaasu dhul gadmahaya ma ahan mulkiyadiisaan leeda waxaa dhinacyadeeda fadhiyaa waa wiilashaydii ma ahan dhul obasiiba ahe waa sharci beer buu ii ahaan jiray waxbaa iga bixi jiray dokumenti baan u haystaa cunno kasta waa iga baxday oo la beero oo qudaar ah magaalada Kismaayo dhan waa taqaanaa waxaan soo jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed dibad iyo gudaha dhulkaas inayna gadan oo ninkaas daalinkaahoo la wareegahayo dadka dhiciisa inayna ka gadan ninkaas waxaa la yiraahdaa Jamaal Maxamuud Tahliil baa la yiraahdaa ladda wuxuu degan yahay waddanka Ingiriiska halkaana waxaa u jooga mid kale oo daalin ah oo la yiraahdo Mataan Calas iyo kuwo kale oo aanan anigu magacooda aqoon oo iyaguna maaragtay u shaqaynahaya oo wakiil u ah laakiin Mataan Calas iyo Jamaal Maxamuud Tahliil weeye fidnada dhulka keligayna maaha ummad badan baa qaylinaysa dhulkoodii dhaceen waa caadaysteen hadday lacag leeyihiin lacagtooda waxaa la rabay inayna dadka ku dhibin oo meel fiican degaan oo ummadda masaakiinta ayna boobin waa uga digahayaa ayagana waa u digahayaa waxaan leeyahay dhulka ku raaxaysan maysaan dulmigaad hadda ku haysataa ku haysan maysaan dad badan ba 54 qof oo aan dhalay baa joogta iyo waxay dhaleen see uhun guriyeynaysaan dhulka intaasoo qof ay dhalkeeda leedahay anuu shay baana haddaan dhinto ma cuni kartaan haddaan noolahayse ma cuni kartaan maya wey intaas waxaan u sheegahayaa dibad iyo gudaha ummadda Soomaaliyeed macluumaad kale haddaan idinku daro dhulkaas markii ay cabiranahayeen oo xoogga ku cabiranahayeen wiilashaydiiba u tago waxay dhulkan annagaaloo dokumentigiisii haysanna waxay ku yiraahdeen ma dadka la dhacahayaad ka duwanta dadka la dhacayo miyaad ka duwanta saasay wiilashii ugu jawaabeen waxay soo kaxaysteen ciidamo weliba baabuur qoryo saaran yihiin wiilashii xabadaha lagu rido waa ka carareen waa la hadlay wiilashii oo waxa ay aadina dhulkaas ayagaa daalahaya adigu ha aadina sidaasay dhulkii ku wareegsadeen oo derbi bay ku wareejiyeen kabacdi asagii baan wada hadalay Jamaal Maxamuud Tahliil iyo Mataan baa la hadlay
dhulka anaa leh iska daayayra ha ku waqtigu uu idin kaga lumine. Jamaal wuxuu igu yiri oo telefoon igu yiri dhulka aniga waa la iga gatay, maamulka iga gatay 500 kun baa waxa iga qaatay Axmed Madobe madaxweynaha Jubbaland, saas igu yiri. Waana bed Axmed Madobe dhulkaas ma rabo, lacagtiisana qaadan ma hayo, isuma quuro, maba yaqaanba Axmed Madobe nin yaqaanba ma ahan, waa madaxweynihii Jubbaland, isuma quuro. Waxaas waa been abuur, waa daalimiin. Dadka ku handada haya been iyo maamulka yay ku handada hayaan dadka. Anigu Axmed Madobe waa ka aqoonoga, isuma quuro waxaas. Midda labaad, haddeed Axmed Madobe iyo anigu xidid baanu caruurta hadda aan dhalay qaarkeed in adeertiisa ba dhashay, waa kaga badiyaa marka asaga. Nin waxaa isu quuro ma ahan, waa tasbiida hayaa, maamulkiibuu tasbiida hayaa, madaxweynihiibuu been ka sheegahayaa. Waa daalin caddaystay dadka maatada inuu dhaco oo boobo. Waxaan u sheegaynaa ninkaas daalinka maamulka, waxaan u sheegaynaa inay ummadda ka qabtaan. Ummaddu cadaalad bay idin kaga baahantahay, waxaad deeqsiin kartaan, cadaalad baa jirta. Maamulka waxaan ka codsanaynaa, dadka dulman yaad madax u tihiin, dadka dulman oo hoostiina lagu dulmahayo, Ilaahay inta ka baqdaan. Aakhare waa laydin su'aalahayaa, ninkaasoo kale dadka ka qabta iyo wixii la mid ah, Mataan iyo ninkale Jamaal Maxamuud Tahliil dadka ka qabta. Midda kale ciidamada Jubbaland dadkay u shaqeeyaan waa dhalinyaro, waa ilmaha iyagii, inayna iyagana loo adeegsan dulmi oo ayagu ayna noqon ma liibaane lagu liibaanay, oo nimankaasoo kaloo daalimiinta oo lacagta wataa ayna u adeegsan inay dadka caburiyaan oo u dhacaan. Ciidamadana waxaa ka codsanahayaa, wiilasheedii baa tihiine, ummaddaad u shaqaynaysaane, kuwaasoo kale inaad dadka ka qabataan weeye, inay idinka haystaan oo idinku adeegtaan oo ayaga aad u handadaan dadka, iska ilaaliya. Waa idinla talinayaa, oday baan ahay, adeerkiinaan ahay, nin waxaan ahay u baahan in ma aragtay dulmiga laga ilaaliyo, nin culumaahaan ahay. Magaalada Reex Maayo dhan waa itaqaan, caan baan ka ahay, meeshaasaan ku koro ku gaboobay. Waxaad yeelaysaan dulmigaas gacan ha siinina, wiilashay magac xumana waa idinku dhacaysaa. Adigoo askarti ummadda ah yaa nimankaasu idinku adeegdeen, idinku adeegan. Oo Mataan iyo ninka la yiraahdo Jamaal Maxamuud Tahliil iyo kuwa kaloo la socda intaba ka ilaaliya, intaasaan rabay. Midda kale, wataa warqadii sabarloogadii guriga, warqadaas waa sharci, waa aragtaan baan umaraya, gacanta bidixdaha ku hayaa. Wataa guriga warqadiisi, nin walba waa ku ajartoomin, kii gadan lahaa iyo kii kala midna. Anigu intaasaan rabay inaan telefishinka ka sheego. Waana mahadsan tihiin mar labaad ba waxaan leeyahay, dhulkaa dibad iyo guda meelaad joogtaa ma Soomaaliya ha gadanina, dhulkaas ha gadanina, dhulkaas ha gadanina. Waa ku aj lacagtiina ilaashada ma qaadanaysaan? Wallaahi inaynan qaadanayn, gablana maahi, anna weli waa noola, dad baan dhalay. Ayra boorka iyo magaalada dhexdoodu ku yaala, weliba dhanka ayra boorku u dhow yahay, dhagax weyn buu ku wareejiyey. Hadda dhul badan, dad badan baa dulman oo dhulkaasoo dhan uu ka wareegsay, laakiin aniga dhulkaygu laba boqol lagu dhuftay weeye. Laamigu haystaa inuu gatuu rabaa oo dadka ka gadgato, waa wejiga ugu qurxan oo laamiga haysta. Hadda beec buu ku wadaa, waxna waaba gataa la yiri, nimankii laga gatay uu lacagtiinii raadsada. Ninkii inuu gato hadda rabay inuu ka noqo, anigu intaa